qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Finland ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen shirkii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga kulmiye, waxayna hambalyeeyeen iyo bogaadin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, halka ay sidoo kalena soo dhaweeyeen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku xigeen Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Seylici. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan: محمد حسن مطان، تلفزيون قناة سومالي لان هلسنكي فنلندا.